Soomaaliya han noolaato, Soomaaliya ha israacdo, galmudug mid ah, galmudug wada jirta, dad wada jira iyo deegaan nabada. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidinaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare mudane Abshir Axmed Maxamed, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, culimada, haweenka, hogaamiyaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, indheergaradka iyo aqoonyahanka, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kaasoo qayb gashay munaasabaddan, mansib iyo darajo kasta oo ay ku joogaan, waa ku mahadsan tihiin inaad cajiibteen wicitaankan. Jazaakum ullaahu khayra. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta isugu kiin yeeray kulankan inaan si rasmi ugu dhawaaqo inaan ahay murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidaad la socotaan, waxaa haatan socda dadaallo fara badan oo dib loogu yagleelayo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana fursadan uga faa'iidaysanayaa inaan soo dhaweeyo dhammaan dadaalladaas, uguna baaqo dhammaan reer Galmudug inay si nabad ah u soo dhistaan maamul ay wada leeyihiin. Mudanayaal iyo marmooyin, go'aankan aan ku gaaray inaan isku sharaxo xilkaas ma ahayn mid igu fudud marka la qiimeeyo xaaladda cakiran ee maanta ay ku sugan tahay Galmudug iyo caqabadaha baahsan ee hor yaalla maamulka. Hase yeeshee, waxaan go'aankan gaaray kadib markaan xeeriyey qodobada soo socda. Kow, waxaan guddoomiye u ahaa guddigii heer wasiir ee soo dhisay maamulka Galmudug sanadkii 2015. Waxaan fursadaas ku kala bartay dhammaan qaybaha kala duwan ee wadadega Galmudug. Waxaan kale oo u guur galay yididuulooyinka dadka deegaanka Galmudug baahiyaha ay qabaan oo isugu jira kuwa amni, kuwa maamul, kuwa dhaqaale iyo kuwa horumarineed. Labo, waxaan laba sano iyo bar ahaa soo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka, mas-uuliyaddaas oo fursad ii siisay inaan la falgalo guud ahaan dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaanna dowlad goboleedka Galmudug. Intii aan wasaaradda arrimaha gudaha joogay, waxaan si joogta ah uga shaqeeyey xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga, qaybsiga khayraadka iyo wadaagga awoodaha dalka. Taas oo aan ku guulaystay kuna faani karo muddadii aan ahaa wasiirka arrimaha gudaha in dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ay heshiis ka gaareen dhammaan arrimaha masiiriga ah, taas oo suurto gelisay qabsoomidda doorashadii 2016-2017 iyadoo markii ugu horreysay burburka kadib doorashada dalka lagu qabtay maamul goboleedyada aan soo dhisay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ka xumahay in ay maanta muuqato qaybsanaan weyn oo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, taas oo aan aaminsanahay in laga baaqsan karo. Sidaas darteed, waxaan rumaysanahay haddii aan noqdo ood ii doorataan madaxweynaha Galmudug inaan kaalin mug leh ka ciyaari karo isu soo dhaweynta, wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah mar labaad sida markii horeba aan sameeyey. Saddex, waxaan haatan ahay xildhibaan laga soo doorto deegaanada Galmudug, isla markaana xiriir aad u dhow la leh dadkii soo doortay iyo kuwa walaalaha ay yihiin ee ay wada degaan deegaankaba. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxaan fursad u helay inaan safaro ku kala bixiyo degmooyinka xorta ah Galmudug intooda badan, anigoo dhegaystay qaybaha kala duwan ee bulshada, si qoto dheerna u fahmay baahiyadooda. Afar, inkastoo uu Galmudug Allaha ku mannaystay nimcooyin fara badan oo ay ugu horreeyaan midda dadka ka soo jeeda goboladaas oo lagu tiriyo kuwa ugu horreeya.
هذا كل مول هي أفرتي سنو الرسول عفوا لك فك عيسي حسد السياسات تقال عمو حال السكر عمر يالي مروي حال السكر حلي كل مول وهو كامل لها قبله كرتدي أقانتي ويا رجمدي يفهم كلابا هنا إسلام مركان الله جان قادي كرا أيبه كرتون إبرشد مدن يالي مروي بعد سويدين كرتان هتيل لو بدور حيهن أرمها أقوم مهمسن إعاد وحكا قبانيسو وحاربا إنان عطيهو إنان تطواديه دستوص عدسوك بندون برنامج كيكا ورميسكرن أستيه شوحان سيهور لها إذن لو ذاقيا وضبطه ارتبيه دالي إعاد وحكا قبانيسو حتي إلا إيرا وران إذن كوكو الشاقي هل قبسيكي كوا كل مدوك ملا تدوى دجرة يديقان نبضا أو وحان وحكا قبانيسو أمنيك حتي إلا إيرا bulsha amniga haysta ayaa yidila yeelan kar sida dartay dadaalkayga ugu badan waxaan ku bixin doonaa in dadka reer galmudug ay ku noolaadaan amni ay isku halayn karaan amnigaas waxaa hawshiisa qaban doona laamaha amniga oo aan u dhiibi doono shakhsiyaad karti aqoon iyo waayo aragmo aan ku soo cusho isla markaana aan ka fogaayo inay ku dhaxmilmaan siyaasadda muddo kooban kadib marka la doorto waxaan soo bandhigi doonaa istaraatiijiyada lagu xoreyn doono degmooyinka waxaa arkay sida al-shabaab weli gacantooda ku harsan oo ay ka mid yihiin xaradheere eeldheer eelbuur iyo galhareeri iyo galcad iyo tuulooyinka hoostimaad iyo tuulooyinka hoostaga istaraatiijiyadaas waxay noqon doontaa mid ay iska kaashadaan ciidanka dowlad goboleedka galmudug oo geesinimadooda aan doodo ka jirin ee ciidanka dowladda federaalka siyaasad loo dhanyahay guud ahaan soomaaliya gaar ahaan galmudug waxaa bulshada xasilooni ula adahay waa siyaasad aan wada ogol ku dhisnayn waxaa taariikh u leeyahay waxaan taariikh u leeyahay aniga nin odawaaye inaan ahay qof kasoo shaqeeyay siyaasad la wada leeyahay xilligii aan guddoomiyaha u ahaa guddigii dhisaya galmudug galmudugkii hore ee madaxweyne cabdiqaybiid oo madaxweynaha ka ahaa oo maanta halkaa fadhiyo waan ku faraxsanahay inuu fadhiyo أهل السنة والجماعة من يحب سنترال ستيت يتجانا ذلك لا أنصار شهيد أيام حام أصول بسي إن يسوي ذكر ولا لما وحصل ولا بستان بعد حصل ستان إن حلو تكناها برمان كل مدوبة يهد من لو مدح بني بيلها إسكالة فراستا يدو سحر يا حلال أه موجو ترتمي فراستا ووي سيدا مدحوينها وحقين كيسي بدون تبرمان بعد حصل ستان waxaad xasuusan kartaa in murashaxii lagu tirinayay fila soomaaliya waqtigaas looga adkaaday guddoomiyihii baarlamaanka oo u adkaaday inuu oday oo hadda ilaa tahay guddoomiyihii madaxweyne cali kacal casir waxaad xasuusataan in murashaxii ay lagu tirinayay inay fila soomaaliya wadatay uu farax jil uga fakaday saaxiibkay murashaxii mucaaradku markaas watay madaxweyne murashax xildhibaan axmed macalin fiqi هل يجي أن سيحن الرجل أستنت نوعه قرن ماذا الصومالية تنسي صحيح قل مدو وحكت شيء ورد بلاد يسكت أحرك كلام لما أنت يبيه كل شد وحن دال وين كوب الحي هنا عن أهل السنة كوب الحي كم من قشة كي تسعد كاسمها ما من السماين تقل مدو أنا جو وقت بدل كوب الحي مقالة دوس مريب وحرب أنا فرصة نوقف إيريستو إن هدي الإدارة aan xiriir wada shaqeyn oo wanaagsan la yeelan doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka waxaa xiriirkaas xakamayn doona dastuurka federaalka ee dalka ku degsan kaas oo kala cadaynaya kaalimaha ay kala leeyihiin heerarka kala duwan ee dowladda soomaaliya nambar saddex dhaqaalaha iyo horumarinta anigoo ka faa'iidaysanaya nimcooyinka dabiiciga ee alla ku siiyey galmudug gaar ahaan midda dadka ka soo jeeda gobolka oo ah kuwa ugu hodansan dalka waxaan ka shaqayn doonaa oo lagu tiriyo kuwa ugu hodansan dalka waxaan ka shaqayn doonaa in galmudug ay noqoto gobolka ugu hodansan inkastoo aysan galmudug haatan lahayn deked haddana waxaan dowladda federaalka ah kala shaqayn doonaa hirgelinta dekedda hobyo si ay galmudug u noqoto dowlad goboleed isku filan waxaan sidoo kale abuuri doonaa aan ku kobcin
doonaa dhaqaalaha waxaa ka mid a abuurista iyo midaynta dhammaan ilaha canshuuraha galmo iyo dib u nooleynta kalluumaysiga xoolaha iyo beeraha gobolka. Dad badan oo aan reer galmudug ahayn waxaa laga yaabaa meesha qalalan hadday arkaan kalluun inaanaan lahayn ay moodaan, laakiin xeebta ugu dheer dowlad goboleedyada waa galmudug. Inaa intaas ogaataana waa for your information. Dhanka kale, galmudugta aan madaxweynaha u noqon doono waxay xiriir sokeeye dhaqaale, xiriir dhow oo dhaqaale la samayn doontaa dowlad goboleedyada aan deriska nahay ee Puntland iyo Hirshabeelle, kuwaas oo dhaqaalaheedu isku xiray. Number 4, maamul wanaag. Qodobka ugu dambeeya waa maamul wanaag. Haddii la ii doorto xilkaas aan maanta murashaxa u ahay, waxaan galmudug ka dhigi doonaa insha allahu gobolka ugu maamul wanaagsan dalka, dhanka hay-adaha dowliga iyo adeegyada ay bixiyaan oo ay noqon doonto kuwo lagu tashan karo. Arrintaas waxaa lafdhabar ku noqon doona dhallinyarada reer galmudug ee kumanaanka ah ee ka qalin jabinaya jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda. Waxaan galmudug ka dhigi doonaa mid qofka u baahda adeega uu heli karo sida ugu fudud, annagoo ka faa'iidaysan doona tiknolojiyada adeega badanaa halkaas laga dalban karo, haddii adeegyo badanna halkaas laga dalban karo, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado laba baas oo muhiim ah oo aan ku kala diray reer galmudug iyo dowladda federaalka. Reer galmudug oo ay ku jiraan meelaha soo wada igladay soo wada dhistay, waxaan leeyahay walaalayaal aan dhisano maamul loo dhanya oo na wada qaada. Qof walbana waxaan ku leeyahay aan soo dhaweyno dadaalada dib u heshiisiineed ee hadda socda, danteenaa ku jirta dib u heshiisiin dhabah in la gaaro. Dowladda federaalka ah oo meelaha ragga qaar hadda ka muuqdaan, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin wixii aad iraahaadta ka soo qabateen galmudug, balse waxaan ka digayaa in afduub lagu sameeyo rabitaanka reer galmudug si natiijo gaar ah loo soo saaro. Annagaa idinka khibrad badan soo dhisidda maamul oo soo dhisnay galmudug iyo Hirshabeelle. Haddii waxaa la yidhi lagu sheegana waa lays sheegaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Waxaan ka baranay in hannaanka dhismaha maamulka uusan colaad hor leh soo horseedin. Waxaa dowlad noogu tihiin waa sharci. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo jooga gunaanadkii khudbaddayda idinkagana mahad celinaya soo xaadirtaan ka cudur daaro ee wixii gaabisood aragteen, intii haddu weydo fursad loo siin waayay raalli gelinay, waxaan idinka codsanay adinku ah reer galmudug, adinku ah dadkii Soomaaliyeed gabdhihii uqaashi, inaa igu hoylisaan inaan madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka galmudug. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan idiin ballan qaadayaa inaadnan go'aankaas ka shalay. Waxaan jeclaan lahaa dadka reer galmudug, galmudug waxay mudan tahay iyo waxay aasaaisho qiyaas bay ka haysaa, laakiin iskara raaracshoonka intaan dhaafin, galmudug waqtigii la hormari lahaa ay joogtaa dowladda iyo kulli wax ay ka rabaanna waa ka keeni karnaa, waan u ogolnahay annagaa ogol, marka hadna iimaansadaan hadda baalka meelna nagama geyn karaane guul iyo gobonimo. Waa mahadsantihi, aad ay mahadsantihi, aad iyo aad.